كوميشن كا حقوق دا آدمها سومالي لان ايا وحي ماانتا مقالة دا بورا مكا دا فران شركا ودا تشيغا ديارين تا سياسة دا قران اي حقوق دا آدمها سومالي لان شركاني ايا وحاكا سوغيب غلي اسكو دوويال مامولكو قبالكا يكن دقم دا بورا ما وضيال وحقارد قيبها كلا دوان اي بلشدا كنو المقالة دا بورا ما كواسيو دا ما توتكا قيب غادان ايا شركاني شركا ايا وحا وسعون دونا مدر لبا مال موضا وحانا لغو لفقرو دونا سياسة دا قران اي حقوق دا آدمها سومالي لان وغو هر انتين وحا شركاسي كهد لي اسكو دوها كوميشن كا حقوق دا آدمها قبل كاود العسمان يسيدو كلا اغاسي مها قود اي كوميشن كا حقوق دا آدمها سومالي لان عبدي سامت سعاد حسن شركين نوحو كسابسان يهي شركة وضلتشيغا ديارتا قرشا وغوليسان كا توبرك نوحو نوسو عندونا مانتي يبري كوميشن حقوق الإنسان كنت أقول كاول قلو حياة بدن ما قبلناي انتان لسو عنو يعبي شوين كوب نسو قالان سفي عنو نقول شقينا قودهان كوميشن حقوق الإنسان قرن كوه هايد قرن واجبات كيدو يهي إلالنتا كرقاديد دا يومر والبد بسعود كارما حقود آدمها sidaas oo tahay qarankeenu Soomaaliland ahaan ma laha siyaasada guud ee lagu hago ama lagu maamulo arrimaha xuquuqda aadamaha ama arrimaha xuquuqda bulshada noocyadooda kala duwan oo komishanka isagoo gudanaya waajibaadkiisaas wuxuu hindisay ama uu bilaabay qabyo qoraalka siyaasada heer qaran ee laga hadli doono ama chaag goyn doonta ama aynu ku hagi doono qorshayaasheena guud ee waafaqsan arrimaha xuquuqaadka sidaas ay tahay dhamaantii waxaynu nahay adeeg bixiyaal waxaynu adeegnaa bulshadeenu adeegaynaa siyaasadani waxa muhiimadeedu tahay oo ay naga caawin doonta sidii kor loogu qaadi lahaa awooda adeeg bixinta hay'adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah ee hayaan adeega ay bulshada gaarsiinayaan sida awoodooda sare loogu qaadi lahaa waxay naga caawin doontaa oo muhiimadeedu tahay inaynu yeelano qorshe hawlqabad jihaysan oo cad oo inoo tilmaamaya halka aynu socono iyo higsi aynu leenahay siyaasadda guud waa mid muhiim u ah dhammaan hawlaha kala duwan ee daneeyasha maxalliga ah arrimaha xuquuqda aadamaha ay hayaan kulanka wixii loo socon doonaa laba maalmood waa maanta iyo berri waxaan filayaa berri saacadaha dambe kulanka inoo xidhmayo inuu gobolku dhugu wareejin doono dokumenti dhammaystiran oo aynu ka wada shaqeynay muddada labada cisha oo khuseeya caqabadaha xuquuqda aadamaha ee ka jira gobolka iyo wixii aynu ku sixi lahayn ee aynu rabno inuu siyaasadda ku qorno ama aynu doonayno inuu siyaasadda ay qayb ka noqdaan si aynu u saxno caqabadaha jira runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha so in order to make Somaliland great so we have agreed that we came here today to work so we have come here with hearts and waxa yiri uma baahnin ama uma inaan imaan aw kale in badan hadallo waayo tahadal wax badan tar imaay laakiin waxaanu nimidayna inuu shaqo qabanno shaqadaas waa ah sida aynu sameyn lahayn siyaasadda xuquuqda aadamaha marnaa dad fara badan baa halkan ka soo qayb galay hooyooyin ay ka mid yihiin shaqooyinkoodii guryaha u soo dayacay si aynu hadaba waddankeena uga dhigno ama Soomaaliland uga dhigno tusaale ahaan kale mid ku dayasho mudan ama mid xagga xuquuqda aadamaha ilaaliya waa inuu sameynaa marka dokumenti sameynaa ah siyaasadda kor ugu horeyso oo ah ilaalinta xuquuqda aadamaha aad iyo aad we don't take it for granted marka waxa ay noqotaa la shaqo thank you very much thank you very much ugu dambeyntiina xogayaha gobolka Awdal oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay runtii dad islaam aynu nahay xuquuqda bini'aadamka ah ama insaanka ah ilaahay baa ma taqaala balan qaaday ama diinteena baa ka warantay in badan haddana isma diideyso maadaama dawladda Soomaaliland iyo madaxweynaha qaranku ay mas'uul ka yihiin dhammaan shacabka dadweynaha Soomaaliya xuquuqdiisa kala duwan in marka aan isku diyaarino tababarno mar walba
حقوق القفل هي حقوق البرشلة هي حقوق القبلية هي حقوق القيسلية هي المسنتين